بسم الله الرحمن الرحيم dhageystayaal daawadayaal waa markale iyo barnaamijkeeni garnaqsi barnaamijka garnaqsi ee todobaadkan waxaa marti noogu ah faarax abdul qadir xilibaan faarax abdul qadir oo dad badan ay garanayaan kana mid aha ragii farta lagu fiiqay xukuumadii xasan sheekh oo mararka qaar la dhigi jiray waa ninka labaad waa ninka ka dambeeya waa ninka saana hadaba faarax ugu horeyntii soo dhawo ustaad faarax barnaamijka garnaqsi ugu horeyntii faarax waa nin caynka ah bal sideed xamar ku timid xaggeed wax ku soo baratay dhinacaas wax badan kaama ogin maxaad nooga sheegi kartaa bismillaahi raxmaan raxiim waad mahadsantahay yuusuf adiga iyo daawadayaashaada iyo akhyaartii saaxiibada oo dhan dee anigu xamar waan ku noolaan jiray dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe ayaan ka bilaabay kadibna dee baladweyne ayaan dugsiga dhexe qaybtiisii dambe iyo dugsigii sare ku dhigtay laakiin waxbarasho ayaan u tegay dalka Pakistan magaalada Islaamabad waxaan bartay sharciga iyo qaanuunka ayaan bartay 1992 ayaan kusoo laabtay dalka kusoo laabtay waxay ahayd xilli adag oo dhib badan marka maxaad sidee jawigu ahaa Muqdisho markaad soo laabatay markaan soo laabanay dadkii aan kasoo tegayay horta iyo jaamacaddii iyo ardaydii aan kasoo tegayay horta aan kuu sheegay jaamacadda waxaan dhiganayay LLM program master oo qaanuunka iyo lagu barto marka sanad baan dhameeyay kooraskii wax yar baa iga haray marka dadku ay ila yaabeen halkeed u socotaa waxaan idhi waxaan u socdaa Soomaaliya dabcan waalidkay baa joogay halkan oon u imaaday iyo ehelkaygii iyo walaalahay imaashada xataa halkan la iska imaado nafteeda wax sahlan diyaarada ma jirin ama way dhib badnaayeen markaan Nairobi baan imaaday kadib waxaan tagay dhanka Ethiopia ayaan soo maray waqooyiga Soomaaliya aan soo maray Hargeysa iyo kadib baan xamar imaaday marka intaas ma diyaarada raacaysaa mise gaari? May gaari baan raacay intaas yacni dabcan Nairobi iyo Addis Ababa diyaarad baan u raacay laakiin inta kaleeto dhulka aan soo maray runtii markaan Muqdisho imid 1992 bishii Juun waxay ahayd xaalad aad iyo aad u murug badan xilliga cagabararkii baa loo yaqaanaa dadku baahi bay u dhimanayeen barakacayaashu aaday u tiro badnaayeen anigu hadda markaan soo xusuusto xilligaas iyo wixii la soo maray runtii murug badan bay igu qabataa waxyaabaha aan runtii aad u xusuusto waxaa ka mid ah mar baan tegay baydhabo xilligaas 1992 subax baan soo fadhiistay meel biibita oo shaaha lagu cabo biibitadii waxaan soo hormaray baabuur siteeya oo socda haddana markaan cabaar joognay baabuur kaloo siteeya anigu waxaan haystaa baabuur kale ilmiya haddana markaan cabaar joognay baabuur kaloo siteeya markaa gabadhii shaaha inuu keedisaan weydiiyo aan dhahay magaaladu sitey badan waa maxay waxaanu siteeya waxay igu tiray abow sitey ma aha abow baabuur badan ma aha dabcan hadda cero ma lahayn waagaas abow baa la dhihi jiray hadda dadku adeer bay yiraahdaan waxay igu tiray waa hal baabuur laakiin xaafaduhu soo dhexmaraa ICRC buu ijaaran yahay xaafadaha wuxuu u qaybiyaa karfanta dadka xalay geeriyooday muddo kadibna wuu soo maraa meydka ayuu ka qaadaa marka maalintii 100 ilaa 120 qof ayaa u geeriyood macluul iyo tabar darro iyo nafaqo darro iyo cudur magaalada baydhab xamar sidee ahayd iyadana xamarna sidoo kale marka waxa xamar intaa u sii dheeraa oo meelaha kale uga duwanayd dadkoo dhan way wada hubaysaayeen yacni qof aan qori wadan ma jirin marka qaar markaan cabaar magaalada socdo oo aan arko dad aanan qori wadan ayaan aniga bilaabay inaan la yaabo war kuwani qoriyo ma wataane maxaa ku dhacay
markaas qofka ila socda wuxuu ii sheegay uu leeyahay kuwa gadaal ka socda ayaa kuwan la socda oo waardiyeeyay habaduhuna way iska bilaaban jireen iyadoo waxa hata ku tala gal ah iyo duruf iyo xaasi ay san jirin marka runtii go'aan adag ayay igu ahayd wasaaxiibo badan ay weydiiyeen sababta aan wax u sii baranayo maxay tahay oo aan jaamacad ugu laabanayo iyadoo dalkeenna iyo dadkeenna sidan ay yihiin maxay kugu abuurtay aragtidaas marka aragtida waxay igu abuurtay marka koowaad horta inaan dalka joogo oo aanan tagin kadibna qolahay aada oo la yiraahdo African Muslims Agency ee lajnada muslimiinta Afrika ayaan shaqo la bilaabay isla bilahaas qoladii Kuwait xaruntooda ahayd Allah u naxariisto in la yiraahdo Dr. Cabdiraxmaan Sumayd oo dhaqtar Kuwaiti ahaa ceelal buu qoday dugsi ayuu dhisay waxbarasho khajir nin dhaqtar oo Kuwaiti buu ahaa marka sheekaanu ka sheekaysanay mar aan Nairobi tagay markaaba wuxuu igu yiri markaan uga sheekay xaaladda Soomaaliya iyo Muqdisho iyo meelahi aan soo maray iyo dadkii wuxuu igu yiri halkeed socotaa markaan ila jaamacad diiwaan ku laabanayaayo oo aan soo dhameystiranayo oo wuxuu igu yiri haddaa sanad kale sii maqnaato oo haddana xamaras ku soo laabato iyo baydhabo si aad u malaynaysaa inuu xaaladda noqon doonto markaasaan iri yadoo iska hagaagi doontaa xiir iskama hagaagayso waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo oo la hagaajiyo marka adigiiba dadka ka dhashay haddii aad diyaar u ahayn inaad ka shaqeyso haddii siduu ku hagaagayo runtii waxay ahayd meesha nolosheeda iska bedeshay waxaan go'aan ku gaaray inaan soo laabto inaan ka shaqeeyo maxaad sameysay markaasoo marka waxaanu bilaawnay meelada ila feeding centers meelad xarumo dadka lagu quudiyo marka dhowr meelood oo magaalada Muqdisho ka tirsan iyo baydhabo iyo inaan iyo marka iyo meelaha dhow-dhow oo dhibaatada ugu darnayd inaanu ka bilaawno xarumo lagu quudiyo dadka lagu quudiyo kadibna xarumahaas in iskuulo loo bedelo iskuuladaas naftooda markii la furay iyo markii loo bedelay dhibaatooyin aad u tiro badan baa lagala kulmay maxaa kamid ah dhibaatada kala kulantay yacni dhibaatooyin kala kulanna waxaa kamid ahayd dadku horta marka koobaad haddee waxay ku jiraan survival say naftooda ku badbaadaa ayay ku jiraan marka waxbarashadaba yacni niyad u hayo iyo wax doonaya ma jirto waxaan xusuustaa markii koobaad aan dhaanay iskuulada arday baa la qorayaa waalidiinta oo weydiin jireen ilmahooda soo diraan dugsiyada yacni lacag la'aan bay ahayd markaa dambe waxaanu go'aan ku gaarnay in raashinka aanu qaybinayno aanu shardi ooga dhigno in ciddii doonayso in raashin la siiyo inay ilmahooda dugsiyada keenaan maanta maalin kasta waxaan la kulmaa oo aan arkaa dhakhtar ama injineer ama macalin ama xataa qaarkood dad yacni aada wax u bartay oo qaarkood ganacsado noqday oo iga sheekeeya inuu kamid ahay ardaydii iskuulka ku timid waalidkood ay keeneen markii la yiri raashin baa la bixinayaa haddii iskuulka ee lagaa qoro xamar baad ku aragtaa xamar baan ku arkaa maalin kastaba runtii haddee hawshaas hawl bulshada Soomaaliyeed iska leedahay ahayd bulshaduna wax badan bay kasoo daashay horumar badanna way gaartay waxaan xusuustaa ama maanta waad arki kartaa dugsiyadii waagaa sidaa lagu bilaabay oo dadka dhigtaa ay lacag bixinayaan oo mararka qaar intay waayaan ay raadinayaan bal cid ka waasidaysa iyo sanadkan hadduu waayo sanad ka dambe iskuulkii tacliintii qiimo yeelatay qaarkoodna jaamacaday isku bedeleen dalada waxbarasho ayaa la samaystay dalada Afghanistan baa kamid oo aan anigu kamid ahaa dadkii hoggaanka u hayay jaamacada la sameeyey kamid tahay jaamacadda Siimad ee hadda aad taqaanid iyo jaamacado kale dadkuna niyadii baa usoo laabatay oo u timid meesha marka runtii dabcan ganacsigana xoogaa horumar baa laga gaaray oo arrimaha ku saabsanahay xawaaladaha iyo diyaaradaha iyo telefoonada iyo mar baan uga sheekeeyay dhalinyarada markaan uga sheekeeyay ayla yaaban mararka qaar maraan tagay Itoobiya marka aan soo maray oon kuu sheegayo oon dirdhaba tagay waxaan u tagay dad dirdhaba u tagay inay telefoon ka dirsadaan oo ay dadkoodii dibadaha joogay ay la xidhiidaan maxaa yeelay dalka Soomaaliya oo dhan
ملاحين تلفون مجرين دبدا الغولا حيري. رنتي ديدت كاس صوماليات وانو لو تنكي سنة عن هولا هكا شقيني سياشني لبدي الى لبكري الى بيت تونكي. نحن ابال ادوين اوهايا ديدت كاس صوماليات. اود ويا شيء يغو ظروفها على كجرو. اني ما نكست اوفكرا. سيدي ظروفها ادق اوغا بحالها. رنتي ظروف ادق لكن دد الان لما قبلك رياك على شقي. والسعي والاستلي والسعوغاي. runti dadka soomaaliyeed wax garad aad u tala badan ku jiro ee dabcan hawshaas hawl bulshada iska leedahay ayay ahayd iskuulada marka la furayo dadka deegaanka iyo odayaasha ka ayaa runtii wada hadal la gali jiray dadka markaas ama aan fahamsanayn ama caqabada ku ah hawlaha in la qabto tusaale ahaan yaani mar baan u damacnay inaan iskuul dayactir marka dagaaladii dhacay waxa ay keenayeen in iskuulada loo isticmaalo qabuura loo isticmaalo oo meedka lagu aasto maadaama aan meedka la aadi karin marka markii iskuulka la dayac tiraya dadkii heeladooda ay ku dugnaayeen meesha waxa qaadaya dareen ah qabuurtiina baa lagu dul soconaya dadkii baa yaa imaanayo saaso kale waxay ka mid yihiin mushaakilka xalka u baahan marka sidee wax xalliyaan mesela waxaan xusuustaa mararka qaar inaan culimo u yeernay oo dadkii la wacdiyay oo laga wada hadlay oo qabuurihii muuqan karay inta dib loo qufay laga bixiyay meydadkii qaar kuwii aan muuqanina dee la aasay oo saas oo kale la yaad marka waxay ahayd waxyaabo badan oo bulshada iska lahayd dhibaatadii dhacdana dadkaas ama odayaasha ama wax garadka ama rayidka ama ganacsatada ama culimada ayaa halkeeda qaban jiray waxyaaba aniga soo maray way jiraan oo runtii raad iyo saameyn weyn xilli ka mid ah xilliyada 1997 aabahay allah naxariisto oo 75 sano jiro ayaa la afduubay aniga weliba dalka ka maqanba marka waa nin odayo saaxiibaan ay la soo hadlo wuxuu yiri warsaaka odaygii odaygu ma kici karaba yacni sariirta ayaa cuntada lagu siiyaa sariirta ayuu ku tukadaa niman baa yimid warqad baanu ka sidnaa aanu u sidnaa odaygay yiraahdeen waxaa loo malaynayay inay un dad iska akhyaara yihiin odaygii dadkii bay qoryo ku qabteen odaygii bay qaateen runtii aniga oo aan aniga wax qarasho ku bixinin odayaal ee wax garad ah oo Soomaali ah oo haybna aanan wadaagin ayaa u istaagay oo ka sii daayay oo ka dhiidhiyay marka dadku dad saas ah ayay lahaayeen markasta oo dhibaato iyo aanan dhibaato marka waa arrin dhacda murugo leh waa runtii oo halkan adoo dadkii u khidmeynaysay in aabahana la afduubo oo deegaankii joogtid marka maybe taasaa ku kaliftay iyagana inay ka dhiidhiyaan falka fooshan falal badanaa jiro dad kasta lagula kici jiray oo ognahay in aad siyaasadda ka shaqaysid oo adiga iyo tiimkaagii aad go-aansataan inaad siyaasadda ka shaqaysaan oo gashaan oo madax noqotaan goormay kugu dhalatay horta meesha dadka soomaaliyeed runtii ay ugu liitaan oo aan guulo laga gaarin ama guulaha laga gaaray ee aada u yar yihiin waa siyaasadda siyaasadduna dee burburkii dowladnimada iyo dee dowladdii militariga ahayd ee kale taliska ahayd iyo wixii ka dhashay waxa ay keentay in siyaasadda wax lagu maaraynayo ay noqoto horta qoray midda labaadna inay noqoto qabiil waxa loo adeegsanayo runtii carta waxay ahayd meel rajo aada iyo aada u weyn beertay maadaama aniguna aan ka mid ahaa un dadkaas bulshada dhaqdhaqaaqeeda ku jiro dadkii carta tagay ayaan ka mid ahay dabcan ergada kuma jirin laakiin dadkii markaa ka warhayay xaalada iyo sida ayqoyahanadii iyo uradii bulshada xataa kuma jirin kuwaasoo kuwii asaaska joogay waxaas iyo kuma jirin laakiin dadkii tagay oo un xaalada ka warhayay oo joogay ayaan ka mid ahaa embagaati baan joogay hawsha bulshada oo aan haynay darteedna waxa ay keenaysay in dad badan oo bulshada ka mid ah ay xiriir aanu yeelan dadkuna markaas markii arrimaha bulshada ama waxbarashada ama howlaha gargaarka ama laga wada hadlo
شركه وحي كسو دمان جرتي ور وحن اي اشخاص تقبنيان ام هيئاتها اي قبنيان ما دلكن ما ودا انفع كرت ميل يربي خدمه اس كجرتا ان يربا كفايه سن كرت اي غاري كرتا لكن هذا من سياسه دلكن لهجاجين رنتي واحد كهجاجي لمارك لبكن يو كوي تبانكي لبكن يلبي تبانكي انا جي دبدون صاحب انا دكاتك غراني صالحي يابا لكن هو محسن مدحويني هو مدحويني حسن شيخ بل ان ما دام هولي ان هيني وحبرشاد هانا جيلكي كصوبح اي يوم انت هوشي هيا و اي سنه هنا نجي يجي نسكسي ريدينو ماشي مدعي كرتا ان لغور دون هوشن سياسة او اورر لو سميو او دد لو رادسدو او اسكو داي ان ساس به رنتي غراشه بدنان اولهين اناني اهين ميل او سو اوردا دل دمي سياساتي سدنتي مجتمع او كلا اردوبي قبيل قبيل لو قيبسن يحي هوبكو او ميل كاستو كفافسن يحي كلسوني دراد او تر بدن اي جرتو بل مدعي كرتا انينو ميشاس اينو واخ كدون marka in horta taladi Soomaaliya ay u soo wareegtay gudaha Soomaaliya oo shirkii lagu qaban jiray dalalka dibadda looga soo wareegay in lagu qabto dalka Soomaaliya gudahiisa waxa ay kamid ahayd waxyaabahan dhiri galiyay oo nagu dhiri galiyay in halkaas ayaad maaragtay geesinimo ka heshay halkaas aan geesinimo ka helay waxaan soo staa xarta iyo imbagaati dhegaystayaalka iyo indhayaalkaad kamid ahaydeen dadka dhex muuqda ma aadan ahayn labadiiba ka ragina oo markii dambe 12kii siyaasadda aad u soo galay marka waxaa la isweydiinay markasta nimankan sidee bay hadiiba ugu tababshaysteen marka markii ay in aad aragteen arintu inay hadda dalka gudhiisa timid waxa seed u dhaqanteen يعني انت درجه وقبتها هرت دقنك درجه قبشده وحا كم مهمسن انا وحانو دريمين درينا عرته وحا اي احيد بلاو وناكسن لكن بلاو وحيا با كمقناي دي مقناشا سومالي لان مشكله اد وين ويه او الى حدوا حدوا نحيسته لكن ان لا سمي فريم ورك ان لا سمي حين دابكو او كسليسن هرت دولنمده سومالي اني كو دسناتو dib u heshiisiin inay ku dhisnaato mar dambe xukun gaddartiis baa qoryal isugu qaatay oo isku dagaalamay oo isku waxay inaanan la adeegsan waxa ay ahayd wax aan aaminsanahay inay ka tarjumayso wixii anagu aan ka shaqeynaynay ama saanu arkayna inay dadka Soomaaliyeed ay wax wanaagsan yihiin ay wax jid wanaagsan ay tahay mid labaadna waa baahinta xukunka oo xukunkaas in la baahiyo oo dadka Soomaaliyeed laga xaqabtiro la gaarsiiyo markii hore arto waxa looga wada hadlay wax la yiraahdo in la baahiyo maamulka decentralization kadibna in bagati markii la yimid ayaa hawsha federalismku waxay ahayd hawl aad u soo muuqatay oo runtii iyaduna raad ku yaalan doonto mustaqbalka Soomaaliya taban awd qaybsiga beeleed oo dadkii in bal horta marka roosil isugu keeno in awood qaybsiga beeleed 4.5 ka loo sameeyay ayay ahayd kadibna dib wadanka dimuqraadiyad in laga sameeyo wax lagu kala baxay hadda wixii ka dambeeyo inuu noqdo sanduuq iyo codka marka meeshaas waxay rajo abuuri kartaa in hadiiba jawi dalkeena gudhiisa uu ka dhacayo yaani hanaan siyaasadeed uu ka dhacayo in hanaanka siyaasadeed ay fursad ka jirto ee laga heli karo dadka Soomaalida ayaanu tusan runtii fursadiina way jirtay waana mid aad timaadi fursadaas ma mid ka tahay ku hirgasho marka qorshaha sameeydeen walaal wax weyn uma baahneen yani marka runta la sheego koow dalkeenu ka guud ahaan fashalka siyaasadeed ee jiray ee ina haystay gaar ahaan qaybsankii xoganaa ee uu dhaliyay Itoobiyaanka soo bilitaankoodi dalka ay soo galeen muqaawamadii iyo dagaalkii la dagaalamay iyo madaxweyne Sheikh Sharif oo isku dayay dadkii inuu heshiisiyo oo dawlad la wada leeyahay oo dadkii kala duwanaa ay keenan inuu dhigo jawi marka runtii aad u degan oo muujinaya dadku inay u baahan yihiin hoggaan cusub inuu u soo baxo oo waliba hoggaan aaminsan
يعني قيم كاسة تبغى هالشي سينتا يروح ولا راح أنشها يروح يجي صباحه مركز ب add complicated وما هاي يعني وح add ولسه وحيسن ما هاي هذا كراس كرام سنة كراس تنا وحالك كون قشة كراس تنا وحالك دونا نجي بيلها لقى دونا نجي وحيل دبا نبو بيله هذا يا سوقي ولي مركز ده أذي با سوقي سوقي ومركز أذي عشا قارب بقولي صد نيشن كأذي با سوقي لو بقولي صدوات نيشن حب نودو وقلع أذي عشا قارب أفر قف سوقي أفر حل دبان سوقي يجي وحنا عاسو كلت مركز قف كسيدو أذي جيسي بيشي سي حل دبان كوغسو هلي رادي كما أنا كما نجي لنكر لكن حل دبان هذا إن لقان أيو قولوغو قان أيو وردلكينو ماشان وكبحي كرا وماشان سؤالي كرا رنتي دادكونا بدنكود وحا اي رادين اي بالمحا اسبدال اح او لسامعين كرا رنتي يوسف حان ربا اينامكو اي راح اديق اي داودي اياش هذا وحن عجزاء ماه ان حكم كلمات وحن عجزاء اوباحن ان لغفكر اوباحن ان لوغنتل وحاول يمحال قبان كرا مركمشة اللي يماد مركز دكتور بنانك جوجان وحلاقي يا بني استجح يستان وحلا قار إني آدي آد أي أسهلينهين أما آد الإسكتورة أما ساسو كلا لكن رنتي دت كنا دت بدن الصومالية رنتي والول كده وحاول يون محال قبان كرا أو إيمان كرت مركز وح كل وان هول كامبين سيدت كلوقا عن كراسة سوقا عن كرتاس لوسا من كراسة طبعا وحان من سنة هاي جوية وأبوري مامولك حلقة جري ورنتي مامولك ميلقارة وكشقي إن هرت الدستور كي لأنصحيو إستغوك ميلقارة وإرقاء أي أنصحيس عدنا برلمان كي لسميو وإستغو بيلو كسريسا خلافنا آني كجري فرصتنا اللوسيو دادكي ترتمي إنه يسوى ترتمان أو يترتم كل مادان رنتي وحيابها صحيحة وحيابها سورة قليه إن اسبدل حكم وكذا لبكون يلبيه لبيه طبعاً أدونك يسوى مالكم أيو أركان ستين هذه ساحب بدها ما أنت كوغوري سمح عدر أنت والله دي هرتا عنيقا دي مركان رنت كوشي أقو هرتا حكم كسوى ماليا حكم كوحيد من نقونك حكم قفنا من نقونك وحكم أصل كيس أساس كي أقول هاي هرت إنه كوسا ليسين هاي أو قيب سبيرة كوسا ليسين. مركا رنت دي أنا جوحان دي كل يوحى يقدرين عسلام ده حويني ومركا سبو دي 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 حل كيس وماري لو دهري وواجب كي عسلا وصاف ولي أنا ومركا دي دتك ما حوينها وكلمة دواه هي ودو أنا لك وحن رنت أدو دري مي إن أنا فرحت بدل ما يشو أولي. أوليسك يا لنا إنه آدي هذا وقتر بدن محايا لي مركان أركولي بدت صوم عليه وتر بدن ودبال دقي ودت صوم عليه وتر بدن ومحنكو يا رحلا تهني ديني وحيني وأنا مسجد أبو حسين وإيميل ذي أبو حسين أنا صاصو كلاتا مركو غوري صوم الحينها أنا شاكي سنة وحنكو إلى ملحوينه وحدتكو أي كل شيء جيان يعني. و expectation و فلاشو كما يقانا أود هذا الموقع لكن وحي كافي لأيام بك الترجمة يسا مركا انتين أدوان كرنا وحا عيدتكو نغفي لأيان انت أي انت أي لأكتا فرنتي درين كي بساسو كدي أستاذ فارح وحاد نغطي ننك اللي تلماما هذا الهين تيسو بضان تهي وحكستو ايدا الله ساري انو كدن بيه قرئ قرد الربا الرماس محيكو بيران سيدا حدبا نين خياره كله قرابته اللوغو ساري الحاج فهد قرئ قرد الربا هرت وحيابها قارو حان رأينا مكوشي وحالي لا اتكمس ويت التريتري عنيو هدان قريقي جوغي لها اما جامعة دي جوغي لها اما هي ادي دي جوغي لها عدنا اماء إما إليس أنا ما دان شركة جناسي أم فرنا لها إن إما إليس وحاجة أنا جوا عليها إلا ده شيء وإجا أقوم بدن وإجا كرت بدن
عد وحكيش هكتنا مره هذه حتى أنا نقول هذا قوانين بالله يا باء يو كمان أنا هو كان قارك ورنين كل شيء جاء منين كي نلاقي شيء بقى مسوى نين كله أو مسوى نين كله هرت ميد وام داس ميد لاد حكة ترجمة سادية برشدين الظروف تأي أي سوا مرتين أو صد برسي آد وتربضن أو حرمان يعني لقى حرمي ذات كحقوق بدن أو أي لهاين وحي تهم كقبان مرك إن عدي بحكم كجوكت يعدي أدو أني عدالتنا سمينين وحوناكسنا سمينين تكرفلنا وإيمان دوم مركا رنتي دي شقادو أن أني مركا شخصيا وحوا آد إيما ديبتو إن وحل إيقا شيئا إيو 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 إيما ديبتو داد آد أتربادن وصو مالية دايان مالين كستي إسعركان عريقا إسعركي جرنين مركا أني سعرقنو قار بادن وحيوير هادان ولالو إنا نعفي حرم كان نسكو عرقنا كوا قاركو ديارضها نسكو عرقنا محان إيقا سميس ما يواضعون حكاشة أو صحيحون بوها لإيقوشة أو سانة اللو سمية ساسوكا قيب كالمركة وحاكاة سياسة دمركة أدكو جرتين داد وحا أريقا آد قبانيسا أو كالة أهمينسان إني قبان لحاين أما سياد أقبانيسا سكوانيسا إني أقبان كارين داد أهمينسان أجرو داد كالمركة وحيرا أدين إيان أريقا عيبتا إني وحكاشة مركة قارنو بيكو دريان kuwa qaar waa la adeegsada waaydan de ugu shuba a soo baxday ayayaana a soo baxay waxa ba soo baxay marka waxayna ka faa'iideysanayaan runtii duruufta dadkeena ay ku jiraan oo aad runtii iskaga dhibaato badan taas ka faa'iideysanayaan waa war fiican arin aad ugu faraxsan tahay oo isleedaha waad qabatay markaas kali noqotid ma jirtaa wallahi horta aniga waxaan ahay shakhsiyan dadka aanan shakhsi ahaan wax u qabannaa yaani ama han noqoto markii aan ka shaqeynay waxbarashada iyo gargaarka ama han noqoto markaan siyaasadda ka shaqeynay dad waan arkay hadda dhahayo anigu saaxiib ma leh anigu tiim ma leh anigu kaligis duul baan yaan ahay anigu dadka waxaan uga fiicanahay koox kama tirsan suuragal ma aha shaqada ummada loo qabanayo إن واحد أفراد أي وتوقفك وأنيق أوليه إني نقطة واحد لجهر مري صورة قال ما مال مدة ويد بعد نمن إيه مادينه واحد يقشي كينه يعني نمن سياسيينه ويد كفي عينه إنه ويد كوا وما محيك كفي عينه بعد كواس موقته تيم ملها كواس موقته صاحب ملها كواس موقته أرول ملها يحد بكم كم ترس bulshadeen marka aniga runtii shakhsiyan wax la yiraahdo faarax sheekh abdul qadir baa waxa iska lahay ama muqaalkeeda lahay inaan ka shaq inaan sheegto ma jeclin wixii la qabtay dadkaas un aan matalay magacooda ayaa lagu qabtay midan waxyaabaha aniga wala qabtay waxyaabaha ugu wanaagsanaa aniga aan runtii ku farxaan ku sheegaya jubbaland ayaa waxa ka jirtay dhibaato aad u weyn isaf karan waa deegaanka dadka joog oo koox ahay oo dagaalamayay iyo khilaaf iyaga iyo dawladda federaalka ah ee runtii ka dhexeeyay marka aniga waxaan ka mid ahay dadkii u guntay oo ku dhiiraday in heshiis laga doono oo waliba mararka qaar dhib badan uu iga soo gaaray oo heshiis marka la galayo oo heshiis la aado heshiiska dadka kama wada farxiyo mararka qaar ugu yaraan waliba marka bilowga uu yahay kama farxiyo waxaa laga yaabaa dad tiro badan oo heshiiskaas ku nafcin doono gadaal marka la gaaro iyo muddo dambe marka ugu horeysa inay u arkaan inay heshiiska ku dulman yihiin oo ay ku sameeyeen heshiisada dabeecadooda ayaana saasa qofka hoggaamiyaha waxaa laga rabaa inuu dhiiradaan uu la yimaado yacni masalan maanta waxaynu joognaa horta munaasabad aada u weyn oo bilowgii sanadkii hijriga ahay ee 1442 نبي يسوع جرودي نبي جين حريج دشيس إله حسيو نبي جاه شيس قال عليه الصلاة والسلام ولي رسول الحديبية مركز شيس كأخرس أما دكتي مركز جوي حتى بركو ذي أخرين أو نبي الله السعودي وحي أركيان إن لوسد بري قال ذي النبي كسور جدي المسلمين
لكن أقدم بين وحل أقاري إنه هشيس قدام أوحي دتك مسلمين تا إنه دم أوحي أيا لوجار مركا أنا وحن دريمي بشي أغسطس بشانو كلا أي حد لو بكون يصدق يطمنكي بشي جون يلولي كهر رئيسي دجالو يبقلال قف كل متى أياك اسمعي كلا مركا حديبة أود أنا قال ليه وحاس يكون استعجل كلا ودجال الله داس يكون جوك سن كلا رنتي أنا وحنو أركا وحيابها أد أول أحسن الغرفة يعني كلا وحان أركي داد آد وتربضان أو دي دانا هشيس كمالين تاس أو إنتا كوب بيري مدح كالنقضي مشاكل بدنا أو مركا جري أو لغو حاليي مركا أني وحان قبا بلاوي وأحيد حال بدنا وأحيد ما هانتا دي لكل إلا كأضي لبكا كتاقن جوب اللاني يقلافك نكستي مدح لا دهي حياتك بدل لهيد رنتي دي هورتا خلافك استوحقوا باهين حل قاس oo aan kaaga sheekeynay 2013kii ahay horta maamulka ma la dhisayaa iyo lama dhisayo khilaafka ku saleysan laakiin day hadda maamulka uu dhisay marka way kala duwan tahay duruufta maalintaas laga hadlay iyo duruufta maanta laga hadlay way kala duwan tahay anigu waxaan aad u jeclaa dawladda cusub markay timaaday madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo صدن بلوت أيا كرناي مدحليات ك مامل كمدحويني أحمد محمد إسلام مركا صدن بلوت معنى هذا حوي مدحويني فرماجو هي مدحويني مذوبة صدن بلوت بي إسلجوج يانوي مركا صدن كابلوت محال قبنا كرا اللي سويدش أنا جو حان قبي شقدا اي تاهي دولد فدرالكا اني حوق بدن سارت اني اهيد ان لا دسو مامولدي دغموينك هوس لو دجيو حكومك اود الشعب كهوس لو ديب طبعا ريما كلا وي جيرينا لو باهناي او كميتا خورينتا ديغانكا ديغانكا قيبو بدن او مهمه ايا كمقن او شباب غانتودو كوجرو ريما كو سابسن دسيده مامولك iyo horumarinta iyo kobcinta iyo dhaqaalaha iyo khidmadka bulshada u baahantay waxa soo dhan way jiraa laakiin arintaas waxay xalin lahayd in maamulka hoos loo daadajiyo waxay xalin lahayd doodii ka dhacday habkii doorashada ay u dhici lahayd 2019 oo runtii de khilaaf aad u weyn dhaliyay hadii marka waxaad leedahay labadii hoggaamiye هذين أهرماء حاليان فدرالكا إيو دولد كوبلاتك أيها سيدي اللي ربي وقتي وقفة إيدي ما بلا شقينين با يعني مثلا وحانكو شاقيا حقانك جبلان إيو حقانك دولد فدرالكا علماء هاي شقا ديبان على قبان يعني مثلا أناكو ديو إن إيغال دادك الهوركين ولا ويدياء إلا قما لكن علماء هاي يعني مدحوين محمد أحمد إسلام وهو halkan muqdisho yimid bishii abril 2019 intii ka horeeyay ra'iisul wasaaraha u tagay madaxweynaha u tagay shirad bay isla galeen isagu way yimaaday waa joogay macnaheedu maxaa weey macnaheedu waxa waa 26 bilood oo waqtigooda kamid ah khilaafka dib khilaafka dhacay markuu doorasho dhacay kadib ma jirin maxaa laga shaqeynayay 26 bilood ما شرر إيه حفلة ده إيو مناسبة ده إيه إنه سرعات إيه يوصبر ما ميان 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 لغا شقين لسا قد يريه أصل كأهابا إنو بأين لغا شقين إيه بأنا لغا شقين مال ليك را أستاذ فارع رنت جبالان لبكي لغا نحلي سمينتي إيو حاجوتكي هادين كل لغا شان إيه تاقير دي إتوبيا إيو أرمي كلو الحريري كيف دبر دهرادو لخلي واي ان ديب لو سخنا اسكو داي حدانا سحملا ساس ما لو دغي كرا فيري او ددكا او فيري انيغو هرتا ما اي ددكا سومااليد ددكا و اني او هوساسيان جعل مسؤوليه ده اديغا اد ليدahay ان اد كلا سارتما
مدحويناها دولة قبلات كنا مسؤولية دوله مدحيناها دولة قبلات كنا مسؤولية دوله مدحيناها فدرال كنا مسؤولية دوله حل أي سكو جرام وياه أو أي آمنان إن مشكلة دوئتها مشكلة ودن كلا كتمت هي مشكلة مال كلا كتمت مجرن سو مجرم لكن شقدي السحدة أحد إلى ربي إن لو استاجع يانا لو استاجع وح ددت كأن صوم عليه عذر بقى نقول عيرنتي عرنت كساب سن فرجلين تششي فرجلين تششي وح جروي وح أو قرصون معه وأوي ما أنظرنا في غيره ذا بابدن وحان كودي مركب تاس وحيابي كفر حد قلي أنت الحكم كجوكتي سؤال هان سوق هذا تم عنا وضقيبتك أهد وحيابا رعي وتكلق لهد هذه صاحب بذا كل واحد شكت كل قاعين هذا هن صاحب بذا يا ذي قاعدين وسلاه الله إله ما أنت هدا جوج لهد وحواك بدل لهد مجرن كنت سؤالش إن تكل أبدش أيا إلى قوم طبعا وأه وحبدا وأي مناسبة هيد إن لقبته أما سيدي وأن لقبا أما سيدي مناسب كهيد وأن لقبا إيه ما جبتها وح سيدي مناسب كهيد لقبا تاسي آد وتربا محاكم إذا قار مركا محا يعني قار أود حديديس مثلا أنا وحبها أنا من سنة وحاكم إذا إن قضية الصومالي لاند أودي لو بحنا إن أنا اللي قرنين بان من سنة أسباب إلاده وهذا عد كسته ووحى كل جل هيد أما أسباب الحريرة هجان كي صومال لانجري أما أسباب الحريرة هل كان أما ظروفه إسكبان لكن وقضية رنتي دولة مدينة أني سهلني أني سهلني مع أني اسمي كريم هدي أنا جرين هشيسك ولا الله صومالي لان يو إنا قده أديك كمسؤول هيد حلقاس فنيات لك شيء مركز مكبرة ركسنيد مساء كدبت قدالك أغاتي فيري أنا هورت مسؤول كما هاي مر حل يدا كميدة دادكي ونهوش كجري أيان كميدة هاي لكن دي يعني أودي الله بحنا لما قلنين بان كله مر قار أودي أنا قلنين وأودي إنك أنا حيسنين يعني بحلو قلن واي مضنانتي لمسين أما مضنانتي لمسين سيدو كلو حلقة يا عقبات إن عيدا كلا كجري إن الجرين وي تاجناين مركو حكوا تاجنا ضد كحل كان أصلا مركو تاسي وارن وامد سومالي وامد سومالي أرن تكو سافسن ديمقراطيزيشن ديمقراطيين تدرك ديمقراطيين تو دي مرحلة بدنية لكن مرحلة مد أقوم همسن وحاكم إذا هيد إن دلك الله سنة حزبية سياسة oo dadku ay dhankaas soo aruuriyaa iyaduna runtii mudnaanti ay lahayd maani helin oo haad rumaysantay la sameey kare markaas xisbiga waxa laga yaabaa de duruf ma fiiri waxaan ku sheegay aniga waxa ay ahay inay mudnaanta yeeshaan oo awood ugu baahnaan awoodi ma loo hayo tusaale ahaan markaanu dib u fiiriyo dawladdu waxa ay awood aad u xoog badan gelisay sameynta maamulada labo kun iyo saddex iyo tobankii markii madaxweynuhu uu hal sano joogay xukunka bishii September bilowgeedii labo kun iyo saddex iyo tobankii ayaa waxaa la qabtay shir weyne intaa ka horna dooda ayaa jiray waxaynu u baahannahay inaynu isweydiino dalkani siduu noqon doonaa labo kun iyo lix iyo toban maalinta madaxweynaha xilkiisa uu dhammaanayo شركة يا لقبتي ما أدين كده حلينا ما يا وحلقبتي فيشن الشركة فيشن 2016 بالليل حلو أوكي مركا دي أقول لك لما دسنينا وحادثنا بنتلان يو جبلان ومركز هشيس كذي مركز بقالين كو كقويين يح لكن أقول يا أنا ترى بدنو صومالي يدي قريب بدنو بلشة أيالس كوكان لبكون يلحية طبعا فيشن 2016 بالليل دوكيمنت بقوله دوكيمنت يا وحلقو ما جعابي ترانسيشن تو ديمقراسي يعني قيد الصعود كله مرة الديمقراطية ذي أنت ذلك الله مرة مركز سدح تير بولها مركز تير كبكوا بعد وحياة هيد إن لدى ما يسترى فدرال أنت ذلك وحلي هذا state formation
دولت گوبلدیو در کان انویاشو دولت کولی دالا سامیو. تیر کلباد نو حوا های دستور کی این لگش قیل ولا دمایسترو. تیر کس دحاد نو حاوی در کان این لد مقرادیایو و ای دورشو این کدعان لبکون یو یلح یو توانک. مرکامیت کس دا برنامجیو یو حلقه ری یو دکومنت وین یه حل یه شغل قبلی یو حس با لوقابتی رنتی میشه انسی گوش واله گاری و گوین و حقیق هی این لدیسو معمول لذی این لدیسو دلکی لفیه در علیه هدی وقت گران کرتا معمول لذی اسم داد سید اون دولت دیسکو کلوی حدود هودا یا اسکله یا اسلله محل وحشی دستور که دا دیوشی سین تی دا و دا حاضر که دا قیبسیگا یا ود قیبسیگا میشه و ود الگو قیبسنایو رنتی ده هول آد و با حد وین رنتی آد یا دو با حد وین عمر که قرآنی آن لیابو مرکان هد دب او ایگو سید ای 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 او عصلی دی وقتی لگری مرکه هوش وقتی لگری و لگ جاری وای این دلکی لاسمه حزبیو سیاست داد این لاسمه ولگ و لگ جارو دن وحنا يعني سله مدناني الله لكن ده مر كان أفيريو محله جاري واحد مر كقارس آش وحكو في عنته وحاس محله سمين واحد مر كلي راح جواب إلى أما وحاس كخل دمية محيكو خل دمية مر كقار خلادات كدعاء يصير الله خل دمه أما وحلا شرح كرامها أما واحد يلا شرح حتى سله فهم سينه معه marka laakiin aniga waxaan aaminsanahay in talaabo aad iyo aad weyn ah wadankani inuu wadan dimuqraadi ah noqdo waxa ay ka mid tahay tiirarka dawladnimadiisa ay ku sii jiri karto wadankani inuu wadan federaal ah noqdo waxa ay ka mid tahay tiirarka wada jirka dadkiisa uu ku sii jiri karo marka hawluhu saasay yahay doorasho dhacday meel wax kasta la soo maro dawladaha la dhiso gobolada doorasho ka dhacday dowlad goboleedii ee federaalkii oo idinku aad mas'uul ka ahaydeen rangiini doorashadii aad ayaa loogu shubtay meelaha qaar si oo aan la maleysanayn haddana natiijadii ma noqon mid raali gelisa ragii kusoo lagu eedeynayaa inay ku shubteen arintaas waxaad noo sheegi kartaa tiir iyo horta doorashadu sideedaba waxaan rabaa inaan saantid doorashadu waxa ay tahay doorasho dadban 2005 bishii luuliyo oo muddo xilliyeedkii ay ka dhinayd sanad iyo bilo ay ka dhinayd ayaa golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo gudoonka baarlamaanka waxay isla garteen in aan dalkan laga sameyn karin doorasho qof iyo cod ah sida ay dastuurka noogu qoran ama ay tahay in dadka Soomaaliyeed gaaraan oo ay xaq u lahaayeen in la sameeyo marka waxa la yiri maxaa la sameyn karaa waxa la sameyn karaa maanta wixii ka dambeeyo talo dadka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin ayaa lagu aadi doonaa doorasho aanan ahayn tii dastuurka ku qornayd aanan ahayn wada tashi ya marka la sameeyo wada tashiga la bilaabay waxa ka soo baxday in doorasho dadban ay noqoto doorasho ku saleysan 4-5 habeeleedkii inay noqoto muddo dheer baa wada hadal loo galay doorasho ka dhacda gobolada caasimadahooda inay noqoto iyo ergo xataa ergada dood badan baa ka dhacday ma country kogaani compromise ku timaaday ma 100 ha laga dhigo ma 30 ha laga dhigo ma wax saaso kale taan hawsha baaxadaas leh ma ahayn hawl ama ay koox maamuleysi ama wasaarad gaar ay maamuleysi ama xataa madaxweynaha uu maamulay labadii sano ee 2015 iyo 2016 in ka badan 20 shir oo ka dhaxay stakeholderska ama dadka siyaasadda daneeya ama matala shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan iyo dowlad goboleedyada iyo dowlada federaalka iyo xataa xubnaha baarlamaanka ay ku jiraan ayaa shiray oo go'aanadaas soo gaaray bishii May ayaa heshiiskaas la dhamaystiray guddiga loo sameeyay gobolada loo kala diray
يوسف دتك الصوماليات أو جوالا ذكر دكان بيلها قف بيلا الصومالي جوا عيا كشوبنا يو أو أسرع صقرنا يحل دبان كهرباء أو ماشوا ربع جيني أو شرب جيني وحجر معه لكن هالشي سال هيدين دولة جوالا دي سيد عبد الكريم قوله عداد الجوعي أو إذا كان مذاها يعني رق بدنا كراستي واي أو هيسنجري أو حناقي أو كانت أصلي إن لغوري أريت أدرتين شريف حسن أو كه أو أزكو مرت كفر قلب أزكو في عنايدين إرجد قار كده أنت جوكتا أي إرجك على دورتين تلا يجو صلاة دي كم كان عدد وكلا سيدا كرسي الشيخ عبد القادر على عمر حواس دعي حرتا مرحدي أرنتو أي كوريكتي دولة فدرالكا أو أي أوريكتي دولة جوبلاديرا وحي هادنا أسي وريكتي قبائلك حدي وحا إناني برفكتي أحين دي عدكستا وي قران كرتا لكن هرتا وحي ميلاها حيرالكا آدي إلا حير قبيل إي حير جفاق قاري أو إرقاد اللووكا لقيب سني بيل بيل إيو ريرا إيو وحي اللووكا لقيب سني إن هرتا إيدادو كرلا سوا آديو وحانو أركا إني تحي أركتي قابان إني تحي بانو أركا أنا أقول لك أن أنا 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 waxa ka soo galay dadku ugu mucaaradsan ee madaxweynaha markaa joogay iyo dadkiisa ayaa ka soo galay marka waxaas waxa ka dhigi kara qorshe ee wax lagu kala beddesho maya waxaas waxay un kaaga waxaasi marka heerkii ku dhacday un baan rabaa aniga in loo gaaro marna kuma dhicin heer madaxweynaha Soomaaliya ee madaxweynaha joogay markaas iyo dad de asagu la jaal ahaa ay ka shaqeeyeen waxaasi waxa ay ku dhaceen ama heer dowlad goboleed ama waxay ku dhaceen heer beeled ama saas oo kale ayay ku dhaceen ma la dhigi karaa sunnadaasa ilaa hadda dowlad goboleedyada iyo dagaaladooda iyo isla sunnadii oo kale la rabaa iyo in isku xirnaadaan federaalka iyo wadadii fiiri waa sababta anaga aynu u leenahay doorashada laga wada tashado hana laga heshiiyo wax loo dhanyahayna han noqoto taasi waa laga wada tashaday waa laga heshiiyay waa loo dhamay ma kula tahay yuusuf in guddiga heer federaal ee doorashada maamulayay ay qaar badan oo kamid ah soo magacaabeen dowlad goboleedyada waa guddiga heer federaal qaar ku jira guddiga heerka gobolna deegaan awooda in deegaanka loo dhaweeyo runtiina aniga waxaan qabaa markaan dib u fiiriyo in dalka duruftiisa noocaas ay ku jirtay doorasho nabadgelyo ay ka dhacdo oo waliba doorashadaas aniga dadkii tartamay baan ahay oo u tartamay gudoonka baarlamaanka oo looga adkaaday oo ku qancay in looga adkaaday madaxweynahi xasan maxamed madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo dadkii tartamay oo looga adkaaday oo ku qancay inuu tartamay dalka Soomaaliya in heerkaas la soo gaarsiyo oo meesha la soo gaarsiyo runtii waxa ay ahayd yaani dadaal xad dhaaf ah oo uu sameeyay madaxweyne Xasan Sheekh waa maanta aan waa dimuqraadiyada ka dhacday si kastaba wax u dhacaanay isbeddel aan dhacay umadan waa soo dhaweeyday maxaad isleedahay marka way u sabab ahaayeen dhicitaankiini wallahi horta de marka koobaad doorashadu waa game waa ciyaar tala ciyaar oo kale waxa muhiim ah horta marka doorashada soo gaarto inaad aaminsan tahay inaad guuleysanayso inaad aaminsan tahay game-ka inuu cadaalad yahay oo fair yahay garoonka lagu ciyaarayo inuu yahay garoon aanan qodxo badnayn oo waxaysnayn garsoorku yahay hari karo amdu u ciyaari karo garsoorku uu yahay garsoor ee lagu kalsoonaan karo marka doorashada hadaa dooratay horta inaad u diyaar garowda in laga adkaado runtii diyaaruna u ahay anigu markaan doorashada galay inaan diyaar aan u ahay
in laga adkaado waxaan watay oo jeebka igu jiray khudbadii aan jeedin lahaa hadaan guuleysto waxa kale oo jeebka kale igu jiray ee khudbadii aan jeedin lahaa laba khudbadooda hadii laga adkaa suuragal ma aha inaan doorasho soo aado aan aamino inaan adkaanayo bas inaan aamino suuragal ma aha marka aniga waxaan qabaa inay ahayd darsi ee aad u weyn ma aaminsan aniga khaladaad waaweyn oo hadda la dhahayo khaladkaasa aad ku waysay iyo khaladkaasa hebel ku waxelay iyo saas iyo ma jiro laakiin nidaamka dimuqraadiga ayaa keenayo mar qaarna dee wax lama filaana dhaca oo siyaabo aan loo filayn mar qaarna dadka go'aanka go'aanka gaarayna oo go'aankooda ku gaaray inay codkooda saa ku bixiyaan go'aankooda ku gaarayna waxaa laga yaabaa inay mararka qaar ay u shalaayaan si aadan malayn karin soo ma garan oo laga yaaba inay ku jirtay ama aqoon darro ama faham la'aan ama saameyn un siyaabo kala duwan ee loo saameeyo marka maanta ma rabay inaan aad uga doodo waxyaabahaas kulley daraasadaha laga sameeyey dadkii ay khuseysay aragtiyay kala yihiin insha allah tacaala marka doorasho loo diyaar garoobo ayaad dhegeysan doontaa waxyaabahaas waxyaabo kamida dabcan qofka xukunka soomaaliyeed yimaaday ee shaqada aragtay qabtay shaqada aad arkaysid oo dhan waxaa weeye grievance yaa ka dhalanaya waxaa ka dhalanayo didmaa ka dhalanayso maamul samaynta saan kuu sheegay heshiis baaba inta la galay heshiiskaaba didma ka dhalanay maamul samayntaa ka dhalanayso dad baa xilal waayeyo dad baa dareemayay in wixii ay mudnaayeen aanay helin dadkaasoo dhanna saameyn bay leeyihiin laakiin dowladdu waxa ay samaysay xilligaas xoriyad dadku ay ku hadlaan oo waxa ay tabanayaan ay sheegaan weliba qaarkood intay madaxweynaha soo hor istaagaan inay waxay rabaan u sheegaan iyagoo villa soomaaliya jooga oo eedeeyaan oo la hadlaan oo dhaleeceeyaan oo loogu jawaabo waa hadalkaagu waa gar meel buu macno kale yahay wax qaadashaanu leenahay mas-uuliyad haddii aanu qabanayna waxaa waajib nagu ah inaynu idin dhageysanno dadkeena soomaaliyeedna tan la rabo in la baro waa midaas laa khayra fiikum in lam taquuluuha ayuu yidhi cumar ibn khataab walaa khayra fiina in lam nasmaca haddee marka waxaanoo dhan marka waxay kamid tahay geedi socodkeenna ayay kamid tahay marxalad la marayo iyo duruus la rabo inaan barano in doorasho aan galo oo la iga adkaado in doorasho aan galo oo aan ku adkaado oo aan aamino dadkeenna iyo dalkeennana horey inay u socon karaan cuqdadna aanan u qaadin anigu hadda golaha shacabku waxaan iskula jirnaa 275 xildhiba oo qaar badan oo kamida aanan idooran ma dembiilayaalba ma dembi bay iga galeen maya waa aragtidooda haddaan anigu qancin waayey oo aan ku qancin waayey wixii aniga aan usoo jeedinayo ee codkooda isiin waayeen iyagu dembi iyo aad ay leeyihiin ma jirto laakiin waxa waajibka ah waxaa waaye oo dowladda waajibka ku ah tii markaas joogtay iyo tan hadda joogtayba laga rabaa jawigii dadka soomaaliyeed oo faraxsan oo xataa kuwa laga adkaanayo ay aaminsan yihiin inay cadaalad iyo wanaag wixii ku helaan in doorasho lagu qabto aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay xalqadii koowaad ee barnaamijka garnaqsi marti uu noogu ahaa Faarax Cabdulqaadir intaasi haynoo joogto mahadsanid saad Faarax.